وصح بروسيجر كي لو مري لها ما لو مري وسؤال لكن قرصور مجرى وجرى دل كان سأقول نهاي الله وكم تماني الله بيدستور كا أو هذا أو دستور كان نا كم صعد أو ست أو كم صعد كي لحن كي أو تاس كأها أو دولة هل أود على هذا كم صعد عقبنا أمريكا جرو أو واحد تاي قرصور كا نظام قرصور كا أو لما برصدح أو صبح لحن يلا بدي وحلي هاي دولة قرصور وحلي صدح هاي أضاد gobollada dhana waxay sameysan karaan maxkamada degmo iyo gobolka iyo raafanka maxkamada sare ma sameysan karaan maxkamada sare ee dalka waa hal xabo waana maxkamada sare oo muqdisho ku taal ee waa nidaamkaas garsoorka hadda aan lagu shaqeeyo oo noo shaqeeyo oo ku shaqeeyo oo maalin xaflada uu dhiganaayo oo qodobkiisa 30aad maanta dhawto uu dhahay macnaha waa qodob inta badan uu ku shaqeeyo nidaam garsoorka 62 nidaam garsoorka 62 markuu wuxuu leeyahay qaab kaasa garsoorku ku dhisan yahay maxkamada sare hal xabba ah iyo raxfaanka iyo gobolada inay sameysan karaan gobolada dhan dastuurkan 2012 oo federaalka wuxuu leeyahay wuxuu 106 wuxuu leeyahay wuxuu sameysan karaan dowlad goboleyaashu waxay sameysan karaan maxkamad sare saa ognahay maxkamad sare 62 ma ogola laakiin dastuurkan hadduu ogoli haddana marka federaaligiina toos looguma socdo kii horo laga soo guuray waa laga soo guuray marka dalka si guud wuxuu maraa meel dhexe dastuurkana saa ognahay wali afti shacab looma qaadin sidii uu hadda ku meel gaar ku jira dalka marka waxa waaye dhig joojintaas lagu wada jiraa waa sax horta mid guud magacaabista garsooraha mar walbaba ama ha la raaco dastuurka 60-ka ama ha la raaco midkan 2012-dii mar walba horta magacaabista madaxweynaha iskale laakiin sel qaabkee loo magacaaba hadda kan wuxuu leeyahay iyo xeerka 2014 soo baxay oo ahaa sharciga lagu dhisay golaha adeeg garsoorka wuxuu leeyahay waxa gudbinaayo garsooraha golaha adeeg garsoorka gudbinaayo golaha adeeg garsoorka markay gudbiyaan wasiirka cadaaladda kadibna waxa loo gudbinaa madaxweynaha saasoo ku magacaaba kii hore 62-dii waxay ahayd madaxweynaha waxa uu gudbinaa wasiirka cadaaladda saasoo ku magacaaba marka magacaabista mar walba horta madaxweynaha iskale laakiin yaa la xisaabtanaya garsooraha yaa dalacsiintiisa yaa iskale anshax marinta yaa iskale golaha adeeg garsoorka iskale imtixaanka yaa ka qaada waxa dhan waxaa iskale golaha adeeg garsoorka maamulka garsoorka waxaa iskale golaha adeeg garsoorka sharciga lagu dhisana wuxuu ahaa sharcigii waa diyaarsan laakiin golaha adeeg garsoorka inkastoo cabdiraxmaan uu sharaxay arrinta ku saabsan jiritaanka golaha oo uu ustaad cumar geliyey maxaa la yidhahdaa cilad geliyey haddiiba golihii garsoorka uusan jirin oo ay ahayd inay qaataan qiimeeyaan imtixaanaan howlgeliyaan haddii uusan jirin sidee garsoorkii ku jiraa okay sida golaha ee garsoorka horta waa jiray madaxweynaha ka horreeya xasan maxamed waa kala diray laakiin sharciga lagu dhisay 2014-tii xilligii jawaari la ansixiyey sharcigaasaana lagu dhisaa golaha ee garsoorka sharcigii dhisi lahaa golaha adeeg garsoorka oo ila golaha adeeg garsoorka dastuurku uu sheegayo 109 sheegayo faqreysa si ya sheegiso faqre ee baa sheegiso 109 marka qaabka loo dhisi lahaa inta uu ka kooban yahay waxaasoo dhan sharcigii lagu dhisay oo 2014-tii wixii waa diyaarsan madaxweynuhu wuu kala diray firaaqaa soo baxay marka firaaqii soo baxay la fiirsamaaye waa inuu madaxweynaha dalka joogaa ama golaha adeeg garsoor uu dhisaa ama uu magacaabaa garsoorkii marka asaga hadda magacaaba hadda saa ognahay madaxweyne garsoorka asaa magacaabay gudoomiye maxkamad sare garsoorayaashana asaa magacaabay waa loo gudbiyey wasiirka cadaaladda oo gudbiyey saasoona ku magacaabo laguma shaqeeyo marka sharcigii golaha adeeg garsoorka laguma shaqeeyo hadda waxaa jira wax la sameeyey oo golaha adeeg garsoor lagu magacaabay laakiin brosijarka sharciga uu qorayo 2014-tii iyo kii macnaha dastuurkanba labadaba waa khilaafsan yahay golaha adeeg garsoorka hadda la sameeyey oo macnaha lasoo xilligii ay ku jirtay dowladdu macnaha xukuumaddii ku meel gaarka wax yaray soo waxaysay oo ay ku magacaabaysay golaha adeeg garsoorka haddana weli ma ahan mid sharci ku dhisan sababtoo ah inta ay hay-adood ay ka imaanayaan inta macnaha golaha adeeg garsoorka 9 xubnood waa 9 xubnood meelaha ay ka imaanayaan dastuurkuna wuu sheegaa 2014 sharcigi ahaana wuu sheegaa marka midii midna kuma taagna kaas waa dhiig joojin kale ayana oo looga sii darayo marka taas intaba waa muuqataa weli kabaasikaar sharci ahaan dadku weli u hoggaansan magacayga waa saciida waxaan ka yimaaday soomaaliya waxaana deganahay magaalada aribrew ee sweden
Samsung Galaxy waxay iga saaciday sidan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Samsung Galaxy.